أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا قاعد أستعمل نسأل أحمد هل كانت كدعوني سواء أكون أوفيشيال يوتيوب كينا نداد نقول سبتاي جنال كان سبسكرايب صار لايك غري أصحاب ده أنا أشير غري ما عنده حن قاعدون دونا مادة فيزيكس كا إكزامبل كم يدا إكزامبل لس كجبتر ككوات إكزامبل كي أحمد كودن بي find the soil the period aminta of the pendulum will have find the soil the period aminta of the pendulum will have oo ah dhirkeedo 1.25 meter long dhirkeedo waa use waxaan isticmaashaa g oo isticmaal 9.8 meter per second marka waxaan la diray waa period waa and given maxaan oo ah given waxa haysana given waxa haysana marka given ka l ayaa haysana L megawai wa 1.25 m. So kalau hanya sini G 9.8 meter per. Marka 9.8 meter per second. Oh square ah. Wa gravity ah sana. Wah nala direi wa period ka ah. Ayah nala direi period ka ane nala karawa mark. Period mahalu hela kade. Period hena kane 2 by radical L o log G. Wa kade lu hela period. Ay period ku xulmi day 2 by wa soo qaadanayna 2 by radical ay radical l maxaysana wa 1.25 oo m ah waxa qaynayna g da ah hesaro oo ah 9.8 meter per second square period ku marka ma xulmi day inta hal mar centimeter gali waxa la mid ah marka 2.2 second aya la mid tahay 2.2 second aya la mid tahay period marka sidaa lagu helaa size ka waxaan qaadanaynaa number 3aad ee manhajka qaranka chapter-ka koowaad qaybtiisa u dambeysa what is the acceleration waa maxay qaraarka due to la soo weynay gravity-ga in a region where simple pendulum marka uu yahay having haysna marka a length dhirr dhan haysna 25 cm has a period kan haysna 1.735 second ayaa haysana marka waxaan halka rabaa inaan soo saarno gravity-ga inaan soo saarno halka rabaa maxaa haysana given waxaanu ah marka hore ayaa haysana length ayaa haysana oo L ah L waxaa haysana 75 cm ayaa haysana waxaa u bedelaynaa meter u bedelaynaa waa ever dhibic 75 oo M ah meter sidoo kale waxaan haysana period ayaa haysana period kan waxa haysana 1.735 waxa haysana 35 second waa period ka waa sidoo kale waxaan la diray gravity aan halka rabaa oo g ah waxaan ka faa'iideysanaynaa marka period maxaa lagu helayay period ka waxaa lagu helayaa 2 by radical l loo qeybay g marka waxaan soo saarnaynaa qaacidda g soo saarnaynaa kadib waxaan sameynaa intaan oo square garaynaynaa intaan oo square garaynaynaa hadena marka tan square gare t square gare waa t square waxa la mid tahay kan laba jeer isku dhufo waa 4 by na laba jeer isku dhufo 4 by square ay labadan isla bixin doonaa marka waxaan dhigi doonaa l oo ku dhacsan l loo qaybo g labadan isku dhufo doonaa marka kan oo sayis waa hal kadib waxaan sameynaynaa cross sameynaynaa t square oo ku dhacsan g waxa la mid tahay 4 by square oo ku dhacsan l inta waxaan qaybinaynaa t square intana waxaan qaybinaynaa t square marka g waxa la mid tahay 4 by square g waxa lagu helaa 4 by oo square l oo loo qaybay t square qaacidada g lagu helaa waa mid aan marka g waxa lagu helaa dheena oo gravity-ga soo saarnay g waxa la mid tahay 4 by soo qaado square ah l maxaa haysana 0.75 m oo mitra u bedelay loo qeybi inta waxa u qeybinaynaa t oo ah period maxaa haysanaa period ku haysanaa 1.735 oo square ah mar gravity muxuu la mid yahay marka gravity muxuu la mid yahay 4 by square ah ku dhufo kadib waxa ku dhufataa 0.75 kadibna waxa u qeybinaysaa 1.735 oo ah whole square ah ayaa u qeybinaysaa kadib waxa ka soo bixi doona marka 9.8 meter per second oo square ah ayaa gravity ku soo bixi doona marka aad u maasantiin haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray like garee asxaabadaada u shirkiree.